isticmaalka baraha bulshada ayaa si weyn sanadihii ugu dambeeyey aad ay ugu soo kordhayeen dadka soomaaliyeed, gaar ahaana aaladaha casriga ah barta TikTok oo ka mid a meelaha ugu caansan waqtigan ee geyiga Soomaalida, gaar ahaana dhalinyaradu meelaha aadka u daneeyaan, ayaa waxay saameyn badan ku yeelatay nolosha dhalinyarada. waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in laga yaabo in la xiro bartan oo adduunka qaybo ka mid aba hadda laga mamnuucay. haddaba saameyn intee la-eg ayay dhalinyarada soomaalida arrintan ku yeelan kartaa? waxaan la kulanay mid ka mid a dhalinyarada ku sugan magaalada Hargeysa ee aadka u isticmaala. warbixin arrintan ku saabsanna waxaa nooga soo sameeyey Xamse Dabaare. waa muuqaal ay xiiseeyaan inta badan dadka ku xidhan barta uu caan ka yahay TikTok. Naasir Ibraahin Carraale, oo caan ku ah injineer Hudhud, waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u isticmaala aaladda TikTok. waxaana uu ka hadlayaa sida TikTok uga duwan yahay baraha kala duwan ee bulshada. horta waxaan oran karaa TikTok waxay ku jirtaa maanta aaladda loogu isticmaalka badan yahay waqti xaadirkan. Soomaalida marka iminka way soo fahmeen, aad bay ugu badan yihiin. dee wallahi waa iska yartaaba qof Soomaaliya oo aan isticmaalin TikTok, hataa waayeelka baa iminka isticmaala. hadba waxay xiiseeyeen dadku waxa cusub. horaa la yidhi wixii cusub caalamka jecel. waxaa jirtay waqti Facebook u shidnaa magaalada oo qof aan bilaa Facebook aan jirin. taa beddelkeeda iminka TikTok ta haysata meeshii. hadda waqti xaadirka programka loogu isticmaalka badan yahay san hore u sheegay waa TikTok. inkastoo soomaalidu si weyn u isticmaasho baraha kala duwan ee bulshada, haddana bilihii ugu dambeysay waxay soomaalidu si xoog u isticmaalaysay aaladda TikTok. haddii aaladda TikTok la joojiyo, saameyn intee le'eg bay ku yeelanay? waxaa meesha ka baxaya sakinadii xaraabaadka badnaa ee qosolka badnaa baa meesha ka baxaya ay soomaalidu sameyn jireen. waayo waxay ahayd TikTok oo waa 60 sakin oo mucjiso aan oran karo. 60-kaas sakin bay daawanaysaa 100,000 mararka qaar milyan bay daawan karaa. oo aad bay uga baawar weyntahay midiyaha kale. anugu iminka TikTok waan ka wareegay, xagga YouTube-kan wareegay intaan lasoo oran. anugu labadaba waan ka ridi jiray marka hore. dhinacan YouTube-kana waan ka riwaayadaha ka matiri jiray filimaanta iyo challenge-yadii waxaa. dhinacan kalena hawlaha kalena ka wadan jiray. aniga maanta haddii macal la joojiyo, dee already intaan ka gaari karo waan ka gaari. TikTok ayaa ka mid ah aaladaha ugu isticmaalka badan la dunida, iyagoo muddooyinkii dambena si aad u isticmaalayay bulshada Soomaaliyeed. hase yeeshee waxaa soo baxayay in dalalka qaar ee dunida lagu joojinayo adeegsiga aaladani. Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.